saameysa hal wada arkay anigu waxaan rabaa talaabo cad waxaan la soo fadhiisan karo waxaan bulshada la hor imaan karo waxaan ku faani karo wax kaleena ma wa saqran geesdiir oo jeebaysan oo maaragtay laga dejiyay garoowe saqran geesdiir sharci ma laha gabadha haddii uu guursaday ciise maxmuud wuxuu u guursaday inuu sharci ku helo sharci ma laha isagoon sharci lahayn oo waxaas aad ogeyday sheegay uu dagaal ooga yahay qurba joogta Soomaaliland ee dalka Germany ku nool 80 ku koray u dhaafayaan sidee ku dhici kartaa marka sidee ku dhici kartaa in war idaad maanta sharcigay lagala noqdo isagoo Sweden ku sugan saqran geesdiir oo sharci ma lahayn oo Germany ku jooga haddaad hawiyo gurmad uga baahataan Germany ku way joogow waa la idin siinayaa oo ana amrayo laakiin falaari gilgilisi idinkaga maarto waxaa noqonaysaan gob dunle waxaa noqonaysaan dhashii SNM ee xalaash ahayd oo dhiig lahayd ama waad gumoobaysaan bism illaahi raxmaan raxiim bulshooyinka reer Soomaalilan ayuu muuqaalkani qaas u noqon doonaa gaar ahaan qurba joogta si gaar ah kuwa Germany ku sugan arrinta war idaa TV ayaan caawa qaadaa dhigi doonaa iyo natiijada jawaabta culus ee la bixin doono waxaa fariin halkan uga diraya qurba joogta dalka Germany ku sugan ee reer Soomaalilan waxaan codsanayaa qaran joogta iyo kuwa dalalka kale ku sugan waxaan ka codsanayaa inay muuqaalkan sheer gareeyaan luuqyadooda ugu diraan kuwa qurba joogta Soomaaliland labay mid noqon doontaa labo warku isma saarnaanayo warku isma saarnaanayo ama Yacquub Siyaade keenayaan bidaar bidaar ayay sharciga kala noqon doonaan ama kabtan saqran geesdiir bay keeni doonaan oo dalka dib ugu soo celin doona sharciga malika waana dembiile dambi uu ku cad yahay ama cunuga yar ee Cabaas Madani ay dhahaanay tarxiili doonaan ama waxay noqon doonaan gun aan loo dhiman karin oo aan dakana loo geli karin aan dadnimo lahayn labada waxba kama dhexeeyaan muuqaalkan waxaa mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanayaa waa ammaano inaad gaarsiiso u sheergarayso luuqyadooda ugu darto nama soo gaarin hadhow intay ku dhihi lahaayeen haddaba gaarsii muuqaalkan waa tahay ninkii libaaxa ahaa ee wareedaa TV ayaa la weeraray weerar kala duwan baa lagu qaaday siduu isagaba xaqiijiyey wuxuu sheegay in hoygiisii mar la weeraray wuxuu sheegay in qaab sharciyana loo weeraray marna uu weerarka ku guuleystay markii ugu dambeystan laga guuleystay ee sharcigii dib loogala noqday sidee ku dhici kartaa wareedaad waa nin geesiyo iimaan leh horta sidee ku dhici kartaa wiil garoowe ee qandala ka yimid iyo maaragta mudug sidee ku dhici kartaa inuu sharciga dalka Germany ama dalka Sweden uu ninkaa ku sugnaa kaaga adkaado su'aalo isweydiinna oo isweydiin mudan wey dalka Germany waxaa ku nool 80,000 in ka badan oo reer Soomaaliland oo gaar oo qurba jooga 80,000 in ka badan ayaa dalka Germany ku nool qaabkay rabaha ku galaan intooda badanna sharciyay haystaan canshuur bixiyaalna wey dacwey furi karaan way ku guuleysan karaan waxaan ka rabaa marka waxaan ka rabaa caawa waa habeen adduun cawadan cawadeeda waa inaan war iqancay aan ugu soo galo halkan la iskama yeeli doono la isagama hari doono dagaalka qaabka dara iyagaa bilaabay dagaalkii gooja cadda iyo ka socday dalka iyagaa qurbaha u raray idka tarxiilka iyagaa bilaabay iyagaa oorta caloosha ka raray kururska laga rari jiray meeshay ka xiraanaa lagala xirayaa dadkaygow maqla dadkaygow ogaada halkay wax dhigeenaa lala dhigayaa fartay dooneen bay akhriyeen waa lala akhrinayaa halkay wax gaarsiiyeen baa la gaarsiinayaa xanuunka bal ciduu ku dambeeyo saameysa ha la wada arkee anigu waxaan rabaa talaabo cad waxaan la soo fadhiisan karo waxaan bulshada la hor imaan karo waxaan ku faani karo wax kaleena ma waa saqran geesdiir oo jeebaysan oo maaragtay laga dejiyay garoowe saqran geesdiir sharci ma laha gabadha haddii uu guursaday ciise maxmuud wuxuu u guursaday inuu sharci ku helo sharci ma laha isagoon sharci lahayn oo waxaas aad ogeyday sheegay
ودقال اوغي هي قرب جوك سومالا ندلك جرمن يكونوا لسيديتو كوكوري ودافيا سيدي هي كودي اكرتا ماركا سيدي هي كودي اكرتا امور اذا مانتي شرعي لغالا نقضي شغل سويدن كوسوغن سكران جيزديرو شرعي والهين وجرمني كوجوغا وحتى شرعي رادينيا ودقال اوغو يو دقال كغيبكيا وحال الربا ان لك لبوحو وركو اسم سارن هداد هو يقر مدوغا باعتان جرمني كوي جوغو وال انسين يايو انا امريو لكن فلا رجل جلسي انك اغمار وحان نقوني سان قب دون له وحان نقوني سان داشي اسنم اي حلاش هيدو دي قلعي اما واد قموبي سان او عد هذا الاسيكين قصارينا يسان ملاح عد مارك تا وقت انك اللو من كرتان ملاح عد اد وقت كلو من كرتان مجرتو وار اذا دا لغو سو دولي الساق لغو ما سو دولي شخصي دي سي اي ديبو الساق جيستي وحا لغو سو دولي قراني ما دا سو مالا dad nimada Soomaalida reerka beesha dhexe waxa rabta uu qaado sida rabtaba yeelo adigu dubo adiga leedan geeso dad nimadiina lagu soo duulay war idaad danihiisa gaarka uma halgameynin war idaad arrimihiisa qaas ee qoyskiisa uma dagaalamaynin idinka dad nimadiina u dagaalamayay calanka tooxid ku qoran yahay u dagaalamayay wuxuu u dagaalamayay difaaca ciidamada qaranka Soomaaliya jabhad lama uusan jirin هوني أرجع سلمة وسنجن ولا دجالمي سيدي كل دعك ترى أرجع حسدي هو أنت عبد مذوبي فرجوجها واحد دلك جاء دلك ما ركت سويد نقعد كذا سيدي كل دعك ترى صدق عيف نملا إذا كذا أرك ما وحان ربا وحان ربا وريدا ملع لا ما دعدونا بيلو قادنا يا ونقول يسند دونا مركدم ونا قول يسند دونا مركدم لكن وحان ربا وحان ربا oo ku celcelinaya inay jawaab siiyaan qurba joogta dalka Germany ku sugan Yaquub Bidaari keeni doonaan ama Sakrangis diri oo jeebaysanay Soomaaliya ka dejin doonaan waxba kama dhexeeyaan waxba kama dhexeeyaan nimankii Tuke xiray baa tihiin oo Mareykan ku jeebeeyay Tuke General Tuke Colonel Tuke ninkii gabowdfallada geystay ee dhulmahantay ee rejiimkii ka tirsanaa nimankii jeebeeyo xiray baa tihiin kuwa kuwa Mareykan xiray قرب جوجت دلك مرهيكنك با جنرال توكي كورنيل توكي كفوري مارك تدعو وقدم بين وائل لحين وحد حبسي وكجرا قرب جوجت جرمانيو يكوو يورب جوجو دانو ما كوو مرهيكن جرا اني كقباني ما بدا انيقو كوو ديگ اسنم كجرا نقار بام اسوعي دونا سيقارا ولا معامل دونا كوو كالي ان وحبق لين شرقي قير من دالا هين ايغان قار با ايهان دونا walaalayaal in badan baa soo halgameen waxaan u halgameen waxa weeye dadnimada dadkeeni gobnimadii qaranimada Soomaalila ma aheyn arrimo noo gaara inaga ninka walaalkii loo xiirayo soo qoys